meeshan caawada waxa ka hadlay digli iyo mirifle hawiye daarood ee markayse dir afar qabiila ka hadasho soomaalidana shan qabiila ka kooban tahay bal waxaan eegi doonaa beesha dan wadaag ayaan eegi doonaa beesha shanaad lugta waan kaamilinayna hadii ilaahay uu ka raali noqdo haddaan heli karno aan haleeli karno doodda waanu simaynaa biidnillaahi baari dan wadaag waynala joogaa halow asalaamu calaykum wacalaykum asalaam telefoonka haddaad u dhowaatid laba sano iyo hal sano ama doorasho maxaa shirka aad ka leedahay horta dhammaan inta soo hadashay ayaan salaamayaa codkaagu u gaaban yahay telefoonka inaad u dhowaatid sida waa u dhowahay waa u dhowahay dhammaan waxaan salaamayaa dad waxaa kugu jirta dhagaa kugu jira ama sameecada igala hadlaysaa maya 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 dhagaa iguma jiraane aad baan ku maqlayaa haye ku soco mali maqla ku soco aniga waxaan dhaliilayaa lafti gareen balse haddana soomaalida qofku waxa waaye kor lagama fiiriye hoos baa loo fiiriyaa marka inta banaanka yaallo iyo inta u qarsoon tiiba badan waaye marka ayagoo heli kara siddeed sannadood ayaa heli karaan sababtay tahay intay isku aano shubaan dowladda soo socota ayaa haddana isla jaan qaadi karaan dowladda imaan doonta xasan kadib marka ayagoo heli kara xasan intuu joogo afar sano hor leh dowladdii imaan doontana nabadii noolaha hadday soo noqotona iyo maamul ahaan annaga kulley baa anniga ilama qurux badna waxaa laga yaabaa inay xasan caqligii ay soo ogaadaan ayagana seeftooda hoos ay ku wataan marka waan arkaynaa aniga waxaan si fiican aan siyaasadda u galay aan fiiriyey cabdicasiis markaad aad iridka ku sugaysid daaqad uu kusoo baxa markaad daaqada aad ku sugaysina iridku kusoo baxa marka siyaasadihiis meel ay u jeedaan maya iska soo way weydiin karta adigu marka waxaa leedahay doorasho haddaa galaano waqti dheeriya laba sano iyo saraadin macnaha meesha waxba uma jiro in adiga aad hoos fadhiisid oo tiraahdo wax isii waa damiir xumo cabdicasiis maanta fursad buu haystaa oo dahabi ah maamul goboleed kastoo maanta fursad buu haystaa xasan fursad u haysto male xasan hata haddii laga qaado oo xukunka u wareejiyo gobol intuu aado uu ku noolan karo malaha gobol intuu aado uu madax ka noqon karo malaha marka xasan wax uu hayo ilaahay abuuray malahan laba sano waxay kusoo gebagabowday tareenkii oo faaruq ah iyo adduunkii iyo soomaali ol ah iyo soomaali dhexdeeda ol ah kalaa oo aligaaf dhexdiisu ol ah marka wax had xasan loo ag fadhiisto ani waxaan u arkaa arrintaasay qof maalin u jeedo haweenaan sooma u dhahay waay marka qof haweenaan sooma hadduu dhahana dee wax ajir ma lahan way firdhiye in firdhiye ka waran inuu yimaado ma ku saxnaa mise wa ku qaldanaa wallahi niya horta firdhiye waxaan dhihi lahaa mamaha akhyaareedna ma aha sideedaba qofka markuu ama haweenka markuu ay macnaha ay garob tahay oo banaan ay taagan tahay qof walbuu la hadlaa waxay leedahay inuu run watay u malaysa sababtay tahay waxay raadin haysaa inay guri agal dhisato ay rabtaa marka qof walbuu la hadlo wuxuu isleeyahay maanta amay kaaga dhowdahay in ummadaada aad horumariso laakiin fardhiye waxaan xasuusin lahaa keliya fardhiye waxaa loo daba socda loogu maarmi la'yahay tusaale yar haddaan soo qaato marka adiga beeraha aad taagan tahay beder haddaad dhulka aad ku fardhisid shimbirta maantoo dhan ma alin kartid oo maantoo dhan shimbirta bederkaasay u socotaa laakiin bederkaas hadday dhammaysato ayadaaba iska tegaysaa oo buruskaaga ma baahna firdhiya wax loogu noqnoqonaayo loogu noqnoqonaayo laga maarmi la'yahay waxay tahay laba sababood sababta ugu weyn horta waxay tahay maxabiista u hay in laga soo qaado midda labaadna asaga iyo tolkiisii oo walaalihiisa shalay gurmaday oo dhiig ilaan adduunka hadda dhaqaale waa lagu siin karaa laakiin nin naftidiisu ku huray marka inuu maanta daaroodkii asaga lagu garaaco meeshaana maxabiisina hadii la yidhahdo aawa maamul goboleedaan ku aqoonsanay hata maxabiis hadduu wareejiyo weli fardhii waxa waaye wuu dhiban yahay marka fardhii inuu meesha taga maba ahaynba inuu asagoo laasaanood joogo inuu gorgortumo xataa wakiil inuu dirsaday ahayd inuu asaga meesha uu ka ewowmaya ilan hadda ka hor intuu tagay ayuu ku ewoobay
ما أنت إنه ماشي تجا أو إسلو جوي وما هين بس هادنا دب ما لهن أو دت كان ماي ماي ذا أم أنا وحن هذا كوش كان شبسي وهي كوجر أسرع صباحا يه فردي صوت كيس وهم كوسو جب جبينا كوش كان شبسي وهي كوسو جر أسرع صباحا مرك هادنا وها إيجا مقالة عن مغلاي إن ليري ما الدنيا تاجريسا مثل حسن شيخ وأن كيسا تاجريسا إنه كوات كيسا يوري الدنيا وأن كيسا حسن هاي سيدا عاويت أو شركة لوغي الرهبين هذه قوار مرتية دان لغو كرسونين ساسوا مقلاي لكن قولي قبو قبو با إنو تاقا مابا إهام باو ايو عدو ماشي تاقاي إنكا سوا او جوغو أحمد مدوبة او ليه هاي قد دارو دهان او قرب سنكرو برسي حدن وحواي شرفتي دارو ميل ماشي لغا فيلا يماهين ميل عن لغا فيلا ينو جي مارك وحان كالو ربي إنان تابتو أحمد مدوبة أحمد مدوبة وحاد أمالي سا dagaalkiis ugu horeeyay meesha uu ku soo bilaabay waa meesha maanta ay taagan tahay xasan uu ku bilaabay ee sheekh sharif ninku ahaa waa iga maqanta sheekh sharif inuu ahaa maray laakiin ma xasan uu ahaa intuu taliyo u magacaabay uu dhahay taliyaha kama soo degi karo oo maba soo degi karo dhahay ee afartan iyo sidaad guutada afartan iyo sidaad inay tahay maraynaa uu dhahay maba ka soo degi karaan marka ee dagaalku waa is dagaal yaqaanaan ee ahmedna waxa waaye intuu oo ad la hadlaysa asaga waa uu maqan yahay ba tiis un ba ka qaata mar walba waxa waa madax xanuunay rabaha leeyraada ahmed uu tagay ahmed inuu tagay aalamkan uu ogeysiyay soomaalina uu u sheegaya tiisun uu ku wata waxa tahay waxa dalil ku ah markii shalay farmaajo shir qabanayay asagii dani shirkana waa iman jireen toodana gaaray ahay way xildhibaanadii markay sa digli marifle qaar kamida dadkii lafta gareen macnay wasiirka u ahaa arimaha gudaha ay soo istaageen waxay dhayn hadaan leysanahay lafta gareen ee ciidamadiisa ayaa haweenka kufsaday caruurta leysan kufsaday ma aaminsan tahay horta waxaan rabaa maalaadano iyo Soomaali kale na dhageysanayso waxaan u sheegayaa qofku markuu hadlaayo gadaashiisa yaa jiro asaga ma soo ahaan jiray markaas muxuu ahaa muxuu yahay markaas uu hadlaayo marka waxa lagu qeybay wixii soo ahaan jiray ee qadiyadiisi maxay tahay muxuu ku soo shaqeyn jiray waligiis muxuu soo ahaan jiray marka kuwan hadda hadlay horana loo sheegay waa sidii oo Yusuf Ismaa uu sheegay waa siduu sheegay Yusuf Adani uu sheegay Sheikh Saalahan uu soo sheegay nimankan aniga waxaan ku qiyaasi karaa farmaajo markuu xamar imaanayay niman waxaa jiray haweenay maalan miidiyaha taagna oo qabiilka salaaha waa dad la dhihi jiray warsaan dhaha war dad la dhihi jiray warsaan dhaha war marka adiga xiliwaan aad tahay adiga eeb hata hadii la kufsaday hata yaad u sheegaysaa yaad kufsaday yaana macnaa aad ka sheeganaysaa yaadna u sheegaysaa hata war haddaad oo dhib aragtay hata ma intaad dadkaad xilibaanka aad u tahay qawaailkii ay joogaane beri deegaankaas laga yaabaa inaad u noqoto aad wax ka noqotaan rabtaay bal inaad adiga dadka deegaanka aad la fadhiiso aad shaqaysato war dhibkan ma naqaa sokeeyanahay adiga mirfadiisi ayaad wax ku tahay daarooda wax u tahay maya habii idaarood waxay ku heshiiyeen lixdan sano ka hor maalintay soo bilaawday ilaa maalintan waxa lala dagaalamayo waxa waaye digir iyo mirifle ay jireen weyn waa daarood waxa uu raadinayo xaqa ay dadkan lahaayeen daarood dhulkiisana kuma hayso habiye habiye dhulkiisna daarood kuma hayso meesha la isku hayso oo la rabo in madax la gooyo waa dadkan waa marka haddaad adiga war dadkan maxaa madaxnimo u raadiyeen war adiga maxaa maalin kasta qabqaad aad ugu jirtaa maxaad u raadin waysay aniga waxaan aaminsanahay ninka maanta uu rabo dowladnimo iyo xurinimo iyo soomaalinimo rabo inuu ku feelo sheekh lafta gareen ka daba feelaan sida oo sheekh Saala uu u sheegay waay war in umuddo dhan qaarna ay beer falato noqdaan oo qabiil ahaan loo qaybiyo la hukumo qaarna oo tuuqsi lagu tilmaamo oo wax la siiyo hadday damacaan inay ay wax qabsadaan niyada laga dilo oo la yiraahdo war maxaad wax u baraneysaa wasiir ma noqonaysidee warsaan ma noqonaysidee oo la yiraahdo waxaasoo dhan waxa waa in laga baxaal raba maanta loo soo jeesto meeshii asagu jooga aniga maxaa ii reebay muwaadinan ahay waa ka tacabadnahay waa ku fiirma dheer yahay waa ku dhulbadnahay dadnimo hadii la yiraahdo annaga nagu jirto soomaalinimo hadii la yiraahdo dadka dhulka loogu yimidna waa annaga marka maalin kasta anaan dadka maxaa naga dhiga marka isugu arkaa lagu tumaa
marka kuwaas waxaan leeyahay waa niman kaar lagu soo shubtay oo la yiri ka dhawaajiya tii ugu dambeysayna nafta way ka sii baxayso intaas ay ahayd wax kale ay hayaan malahan bis waa ka dhamaatay aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalka isaga ah siyaasi culus jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo studio warbaahin Southern Media Corporation inuu ugu waramay waxaan u malaynayaa studiahan markayse qof laga leeyahay haba yaraatay ma jiro soomaali oo dhan baa ka hadashay gabagaba ayaan joognaa maxamuud faarax hadii uu markayse hadalkiisa daba dhiga maxamuud faarax hadalkaaga isdaba dhigo waraxmatullaahi wabarakaatuhu asalaam ayaa saxaafadda SMC iyo cali aadan awalan marka ugu horeysa shaxda marka la ciyaarayo waa 12 gud 12 gud adigaale 12 gud ninka kale ciyaare weya 12-kaaga god haddaad beer darayso oo degi aqoon weydo shaxda waxaa la yidhaahdaa fara dhowr baa la yidhaahdaa ee hore laga gurtaa saaxiibkay madaxweynahayga soomaaliyeed master cabdicasiis lafta gareen waxay ahayd xasan uu daldalaye inuu xadhigga ka furo waa dhaawac siyaasadeed baan anigu leeyahay waayo waxay ahayd inuu yidhaahdo maamul goboleed sax ah oo dhammaystiran maanta waxaa jira Puntland iyo Koonfur Galbeed Jubbaland way kala qaaran tahay gedo iyo Jubbadii dhexe iyo Jubbadii hoose ayay u kala qaaran tahay Maxir Shabeellana Beledweyne iyo Jawaar bay u kala qaaran tahay ninka Duulaanka lagu yahay qorqorna jawaaba ninka waxaad aragtay lagu sameynayo marna inta loo tagay caruurta maadayay waxaan u malaynayaa maxamuud faarax ciladaasi mar walba way haysataa walaalayaal studio-yeena warbaahin Southern Media Corporation halkaas ayaanu ku soo gabagabeynayna maxamuud faarax hadii uu joogo maxamuudow cilad baa ku haysataa saa u hadlaysaa mararka qaar waa ninka la rabo in loogu hordilo maamul goboleedyada beerka jecli hayd jecli buu leeyahay waxay ahayd maalintii farxaan qaroole la dilay ayaa go'aanka iyo la go'aaniyay isaga dilkiisa way mar labaad maxamuud faarax cilad baa qabsatay barnaamijkan halkaas ayaa noo jooga marka dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dirtiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa saaidana badso safarku waa u dheer yahay xamuulkan iska yaree kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan waxaan jecelahay inaan ku daro laba qodob oo muhiim ah magaalada beledweyne wararka waxay tilmaameen in magaaladaasi laba qofood adigu dad inay ku dhinteen kuna dhaawacmeen meel ma arkayse banooni miya barxad lagu dheelo dhanka iyo matabaan garoore laba dhul isku qabsatay oo ka soo jeeda habar gidir cayr habar eji baa degan matabaan garoore laakiin dhul ahaan waxaa la sheegaa xawaadle inuu leeyahay xawaadlana ay ka tirsan tahay matabaan garoore waxaan dhigilaa hiiraan ay ka tirsan tahay nimba ma arkayse nin soo qafaashay wuxuu ku xiray saldhig ku yaala guraceel uu soo xirtay markuu soo xirtay kadib waxa weeye ninkii inuu baxsado damcay rasaas baa lagu riday wadnaha kaga dhacday halkii ayuuna ku geeriyooday sidaas la tilmaamay balse laakiin magaalada Guraceel xabsiga ku yaala waxaa la sheegay in la islaaluusho oo ciidamada markayse xabsiga ilaaliya lacag inta la siiyo qofka markuu baxsanayo xabada macnaheedu xabadan ka daba ridayna ee koraan u ridayna ee iska bax in la yiraado markayse macnaheedu sidaasi qofka uu ku baxsado yaani dadka maxabiista la soo xiray meesha ku jira marka macnaheedu Guraceelna dhacdadaasi waa ay ka dhacday warshada caanaha magaalada Muqdisho gabar ardayad ah lagu magacaabo Muna ayaa iyadana markayse oo jaamacadda Muqdisho dhiganeysay ayaa iyadana la dilay waxaa dilay sida la sheegay askar ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliyeed maadaama markayse macnaheedu askarta dawladdu ay dishayna waalidkeedu waxay dalbadeen cadaalad inkastoo cadaaladda markayse macnaheedu Xasan Sheekh Maxamuud dawladdiisu ay adag tahay hadaan u noqono ciidamada qaranka Soomaaliyeed siiba ilaala qaran ciidamadii loo yaqaanay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diray dalka Eritrea laga daba tagay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kaxay gudaha dalkii uu keenayna oo saraakiishooda la ugaarsanay 1450 askari ayaa markaysay calaamad guduudan la saaray saacadii ugu dambeeyay oo ciidamadii ilaala qaran ee Eritrea oo markaysay lagu soo tababaray isla markaana hubka waa laga xareeyay
lacagna waa loo diiday qarkood waxaad ku arki doontaan media sida aan rajaynayo waa 1450 waa hal guuto oo dhameystiran oo si fiican loo soo toobray ciidamadaasi Soomaalidu qabiil bay aad u danaysaa waa ciidamada Soomaaliyeed laakiin waxay u badan yihiin qabiilka loo yaqaan digli iyo mirifle qabiilka loo yaqaan dirta qabiilka loo yaqaan daaroodka ayay u badan yihiin hawiye way ku yar yihiin iyo waliba beelaha jirir weyn ama danwadaag ayay u badan yihiin ciidamadaasi waxaad moodaa si systematic ah habaysan oo farsamaysan in ciidamada loo baabiinaayo qabiil ahaan loo beegsanaayo oo macnay waxaan hawiye ahaynba il gooni ah in lagu haayo gaar ahaan markayse macnihi ee daaroodka iyo digli iyo miriflaha iyo dirta iyo danwadaaga wixii ciidan oo muuqda iyo saraakiilba in la gumaadaayo la dilaayo macallimiinta hubka laga dhigaayo oo markayse macnihi rasaasta macnihi laga xareysanaayo oo barnaamada in lagu laayo oo lagu ugaarsado la doonayo lacagna loo diiday meel ay u dhaqaaqaan aan jirin iyadoo ay wacnaan lahayd in markayse maamulada ay kasoo kala jeedeen dadkaasi siiba mailand markayse in ciidankaasi inuu qaabilo lafta garan isagana dhibka haysta waxa weeye askar xasan sheekh maxamuud macnihi meel uu ka taliyo joogtaa hadday ku timaado arma lagu adeegsadaa cabsidaasa uu qabaa aad buu isu ilaalinayaa laakiin wiilashaasi lafta gareen inuu xareeyo oo markayse macallimiinta leh saraakiisha leh oo takhasus leh oo wax badan ay ku kordhin karaan anigu waan ku talin lahaa markayse intoo macnihi uu la xiriiro saraakiishaasi rag uu u diro lasoo kaxeeyay ciidamadaasi meel ay ciirsadaan bay la'yihiin guryay ku dhuumanayaan meel ay ku gambadaan ay la'yihiin cabsi baa haysa way rafaadsan yihiin hubkiyaa laga dhigay waa la taargargaysanaya waa la dilayaa marka madaxweyne lafta gareen waxaa fiicnaan lahayd macnihi cabsida tirada badan intuu iska daayo ciidankan waa la bukaasayaa wixii dadkiisa a gobolkan ka soo jeeda oo ma arkaysa mailand ku abtirsada oo tababar ka leh macallimiinta leh saraakiisha leh inuu soo xareeyo isla markaasna macnihi uu ku garaaco isbaareystayaasha iyo xasan sheekh maxamuud iyo dam alqushaash oo dagaal xooggan uu kala dhexeeyo oo dagaalla ay ku fureen hadda berdaale qoryooley walloweyn maarkayse baraawe oo maarkayse macnihi ay ku jirto xataa diinsoor buurhakaba oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdu maarkayse qeybeeda kala duwan ay ku dadaalayaan inay stabilise gareeyaan stabilization ay ku sameeyaan dadka walaalaha ah dagaalka loo soo xawlay ayna ka daba shaqaynayaan qolo loo yaqaana naagihi hiraab oo raxweyn u dhashay laakiin jikooyinka maarkayse hiraabka ku hoos jira meeshaasi maarkayse macnihi ka tuugsada isla markaana makarofonad inta loo dhiibo dhaadhaadhaadhaadhaa hooyooyinkiina dhaca dhaadhaadhaa walaaliina kufsada dhaadhaadhaadhaadha ka daba dhahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa